fashalka ha isu dhiibin warka murtidiis waxa weeye fashalka ha isu dhiibin isku day waad fashilantay Soomaa waad ku guulaysan weyday ha is dhiibin mar labaad isku day mar labaad haddana ku guul daraysata ha fashilmi ha is dhiibin ha niyad jabin isku day mar saddexaad baad haddana ku fashilantay isku day mar afraad laana waxay yiraahdaan an-najaahu la yubna illa 'ala al-fashal markaad fashilanto markaasaa guusha la gaadha guushu waxay ku dhisantaa fashalka Soomaar oo ma quraanjadaad ka liidataa nin culimadii kamid ah waxa la yiri hadda ka hor cilmi kamid ah culumta diinta ayaa ku adkaaday uu kari waay waa ku rafaaday asagoo isleh ilaahay kan ma kari kartid isaga tag ayuu maalmaha kamid ah isagoo socdo oo darsigii intuu ka soo baxay rafaadsan oo qalbi jabay wuxuu soo maray meel isagoo socdo wuxuu arkay quraanjadu waxay xambaarsan tahay shay iyada ka culusba haddana waxay rabtaa inay darbi fuusho darbiga markay fuusho isku daydo way soo dhacdaa haddana way fuushaa way ku noqotaa way soo dhacdaa isagii wuu taagan yahay wuu fiirsanaya haddana way fuushaa way soo dhacdaa markay malaha 10 goor isku dayday oo mar walba soo dhacayso bay markii 11aad bay korka uga baxday way fuushay markaas wuxuu yiri ma quraanjo oo khalqiga intan la eg baasay ugu noqnoqonaysay bay guusheedii meesha u socday gaadhay Soomaa anigoo aadamo intan la ego Ilaahay aqli isiyo i karaameeyayna waan carari miya Ilaahay ma niyadii baa u dhisantay kadibna wuu ku laabtay cilmigii Ilaahay baa u furay ilaa markii dambe uu noqday cilmiga dadka loogu culimada waaweyn ee fanniga loogu noqday markii dambe maxaa laga wadaa marka waxaan ka wadnaa fashalka haysbarin ha baran inaad fashalanto ha baran inaad isu dhiibto sax isku dayga inaad midhihiisa hesho Ilaahay bay la jirtaa laakiin inaad niyad jabtood burburto ood is dhiibtaay maya mar walba waa inaad isku dayga aad ku noqoto haddana dhanka kale ka soo gal kana ku socon waay dhan kale kaga imo haddana dhinac kale ka soo gal ilaa aad u jeedadaada xaqiijiso